waa hagaag daawadayaal shaaciye t v ayaad naga daawaneysaan madaxweynihii hore ee dalka mareykanka donald trump ayaa j d vanc wuxuu u doortay in uu noqon doono waa hadii uu guuleysto madaxweyne ku-xigeenka dalka mareykanka laakiin su-aasha halkan taalle ayaa waxay tahay tolow j d van donald trump wuxuu ku doortay waxaana dhinaciga bidix fadhiya islamarkaana su-aashan inooga jawaabi doonaa mamedsu waad mahadsantahay su-aal aada u wanaagsan oo u baahan in dadka ay fahmaan weliba dadka aan mareykanka ku nooleen ayaad i weydiisay ninkan la yiraahdo jd ven wyo ayaa tidi oo madawene madaxweynihii hore ee dalkan mareykanka biden udoortay inuu noqdo qofka ololaha doorashada ku wehlinaya sidoo kalena hadii trump uu guuleysto uu noqon doono madaxweyne mm -hmm. so ku-xigeenka dalkan mareykanka waa hadii si donald trump guuleyste suaahaas jawaabted ao sii gela ninkan aia wuxu ku dhashay eh, middletown oo oh, eh, <coughs> <coughs> uh, eh, ka tirsan oho ayuu kudhashay isla ohona wxwu ku bartay sidoo kale htatwuxuu ahaan jiray ciidamada badda ee dalka mareyanka ay sidoo kale ahaa wuxuu qoray bogaag bogaagtiisa waxay kamid noqdeen bogaagta loogu iibsi badan yahay dalkan mareykanka ayay kamid noqdeen sidoo kale waa nin republican ah oo waa republican waxyaabaha yaab kalena waxaa kamid ah in uu ahaa nin donald trump kasoo horjeeday markiisa hore ninkan newsku wax ka qori jiray

siday ahaataba donald trump iyo ninkan n layia marki dambe way heshiiyeen waa aa onal trump taageersan ayaa marki dambe la arkay ugu dambeyntiina donald trump wuxuu ninkan siiyay nrement si uu markaas u noqdo ninka la tartami doon tim rean oo ah nin demuqradi ahmarka loo doortay maadaama endorement ka hela taageer uuka helay donald trump republicankii oo dhan waxay u kaceen sidoo eusoo saar ahaayeen doorashadii dhacda timrean waalaga guuleysta oodemqraatiahwauusida ay ku noqday stat senator oohy laasoo doort

waxaa jiro shirkii weynaah ee republicaanka ayaa jiray maanta aaniraahde waxaana maaragtay shirka intaan la teginba wuxuu magacaabay oo uu shaaca ka qaaday jden inuu yahay ninka ololaha dooraadakuhehaddi ruuu loladaakheli

doorta inu nod ninka olola doorahada kuwelina xadhowna noqon doona madaxweyne ku-xigeenka dalka maraykanka waa hadii donald trum gules ayu noon oon waa nin aada u adag wa nin wx ii ku fiican in mr wax sidoo alewi waaa doonnaa in aan hanano dadkii isaga taageeriyaa u ahataao kadigadad ny weliba dadka isaga taageeriyaasha u ah oo mm -hmm. ah kuwa buugaairiaimaamijoog ah, marka ka yeah. yeah. uh -huh. isagoo noocaasi ku raacaya iyo qodobo kale oo farabadan hada halkan aan ku haynin mm -hmm. ayuu ku doortay mm -hmm. in uu ka dhigto ninka ololaha doorashada mm -hmm kuweheli doo haduu guuleysa madaweynha unoon doona kuxigeeii aadbaa umahadantahay iy